waxaan dhisnay ciidankii waardiyeyn lahaa gurmad lama haddii na la galo gurmad bannaanka oga yeer maxkamadaha oga yeer asluubay kaalay maba loo baahno ciidankii difaaci lahaa xabsigan iriddaasaan ku dhisay iriday joogaan haddaad meel aad aan qofko laga qaadin halka ha ku sugnaadeen nimankaas waxay shaqadooda tahay shabaabkii noo yimaada bese meeshaasay degan yihiin halkaasay ku nool yihiin shaqadooda wakaa taasi sa ula socda gurigaa nin ku jir in naloo soo gurmado oo ciidan kale noo yimaadana aanan ogolaan haddiina la galo waana la geli karaa aanan ogolaanin annaga aan lahaana marka yani qayb iyo faa'iido wixii ka soo baxay iyo sharba annaga aan lahaana taasna waa midaas biyaajada ta waa u soo jeesanaynaa waaba sii diyaarsanaynaa darka waa la tolayaa hadda nimayow ciidankii aan ka dhigna ciidan annaga mas-uuliyiinta ah yaa nagala rabaa iskartaa inaan toosin oo dhisno galaaska xil kale leyn kama rabo wax qabad kale ma leyn ka rabo galaaska iyo dishbiliinka nagala rabaa bes intaas inaan qabanaa nagala rabaa galaaska cashiraad ka dhiibi sabuuradda cashiraa laga dhiibaa wax annaga nagala rabo waa tan intaanba haddaan qabanno dayarta shaqaynaysoo joogtana waa adeegsanaynaa wax naga hadlaabaay ma jiraan wiilkaygiiyow hee ii soo tiri isbitaalada magaalada ku yaala soomaali suudaanays kow bes allaahu akbar war meeqaa tabeelan laamiyada ku arkaay aaba matayaad rabtaa mise tabeelle tayo allayleh haba u labayn soomaali suudaanays soomaali suudaanays hospital s s h premier wallet baahitiraha bulshada ku bixi biilka ku dukaamayso ku iibso ama kaga iibso premier wallet adeega adeega